بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيار تقيمها قدرين تحشمة دمودان ميل كستو تشوكتان يهول كستود هايسان بوحد الله نايكو سودو برامج كاريمها قويس كوتكرغي ستان ريديو هرغيسة حدك الان barnamijka arrimaha qoyska waxaan ku wareysan doonaa un xafiiskeeda ku booqday agaasimaha daweynta iyo daryeelka commishanka h i v idska sahre maxamed xuseen oo ku magac dheer sahre basbaso haddaba maadaama sahre basbaso tahay agaasimaha daweynta iyo daryeelka commishonka waxaan ka wareysan doonaa oo aa si guud marka horaan uga wareysan doonaa dadkaasi xanuunada la nool balse mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay dadka xanuunada la nool maxay u qabtaan hay-ada edhisku marka laga yimaado dawonta iyo daryeelka dadkaasi qoysaska ah sidee bayse iskugu xiran yihiin commisionka ediska so dhow agaasime marka ugu horeysa bal waxaad warbixin iga siisaa dadkan xanuunada la nool ayagu idinku xidhan ma jiraan qoysas idinku xidhan oo si gaara aadaula shaqeysaan bismi illaahi raxmaani iraxiim manay commisshonkan edsku marka horeba wuxuu ka wakiilyahay dadka reer somalilan wixii xanuunka h v arska la nool madaxweynahana u ah guddoomiye anigu waxaan ahay qeybta commishonka ee dawada iyo daryeelka waa laba qaybood daaweynta waxa iska leh dhakhtarka oo dawada waxaa laga siiyaa cusbitaalka iyo baadhistooda inkastoo anaguna aanu kula shaqeynoogaano siaiiino okay. hadaba anagu maxaanu qabanaa waxaanu qabanaa e, inaanu dadkii xanuunka la noolaayo gobolada jamhuuriyada somalilan oo dhan horta ogaano tirakoobkooda siday yihiin imisaa caruura imisaa haweena imisaa dad waaweyna waxaasoo dhan e, sidaasay tahay hadana waxa noo dheer waxaanu siinaa raashin ilaahay mahadyaa ka gaadhee xukuumaddu ay ugu dartay oo la siiyo oo iminkadan qandaraaska ku jiro haddii ilaha idhaaho hay-ado islaamiya oo aanu meelaha markaan waraaqa u qorno iyaguna raashinna siiya oo aanuuqaybino waxaanu ognahay siday u kala liitaanee caruurta iyo dumarka waxaa jira dad kirooyinka laga bixiyo waxaa n jira siday u kala jilecsanyihin adigu baahiyahooda wixii aanu qaban karno ilaahay nagu guuleeya waanula qabanaa agaasime <laughs> sahra raashin ayaad siisaan saad sheegtay raashinkaasi ma qoysaskaad siisaan dadka xanuunada la nool mise guud ahaantood baad siisaan raashinkaasi se ma yahay mid bila ah raashinkaas waxaanu ku qaybinaa anagu iminam raashinka ugu dambeeyey rabadaanti baanuuqaybinay oo laba jeer ah markaan ka hadla dadkana dadka xanuunka la nool oo dhan ee anaga ragister-ka noogu jira raashinka waanu gaadhsiinaa xaasaska iyo caruurta agoomaha dadka kale de mas-uuliyad baa naga wada saaran giddi mid xaase iyo mid caruur leh iyo mid haweenaba mas-uuliyadda noo naga wada saaran ayaanu anagu waajibkeeda gubdana ayo giddi raashinkaonu wada gaadhsiinaa haddii lahayidhaho <laughs> maya saddexdii biloodba marbaanu bixinaa sahraay dhanka kirooyinka marka laga bixinayo qoysaskaasi xanuunada la nool kirooyinkaasi aada ka bixinaysaan yaa ka bixiya ma idinka mise dadkala ka bixiya run ahaantii kirooyinka wax miisaaniyada noogu jira maaha sababtaa miisaaniyada dowladdu waxa weyaan waa raashin raashinkaana qandaraas baan ku bixinaa dadkaas waxa weeyaan waxa wax hay-ado nooga bixiyaana ma jirto wax dee somalilan baymushtarkoodu nasiyaana ma jirto ku caawiyaan inkasto dadka ugu liita ee u baahan in la caawiyooo dadkoodu caawiyana yihiin haddana dadka kirooyinka iyo annaga isxilqaana runtii o mashaaharooyinka yagaanuuga jarna ama shaqaalaha iyo annaga iyo inte commisshonka uunba magaranaysa kolba dee qofkii baahidiisa kira laygu leeyahay aanu kaga bixina bal waxaad warbixin iga siisaa way kala duwanyi marka loo eego shaqsiga xanuunsanaya iyo qoysaska bal ka waran saameyn nooceeyey maadaama qof dumara tahay ay caruur ku jirto oo dad qoysada ay yihiin bal kuwaasi idin soo mara bal marxaladahooga nooga waran saameynaadinku yeeshaa horto dadkan xanuunka la nool

oo xanuunada la nool oo wasaaradaha u shaqeeya ayaa la odhanayaa iska fadhiisoo mushaharkau qaado dabadeedna dadkii cuqdad bay qaadayaan way isla hadlayaan annagu markaa baahidooda iyo haddiy wacyigelin tahay iyo haddii ay la sheekeysigooda tahay de waa meesha keliya u furan inaanu soo dhoweyno oo tusno inaan xanuunkanu ahayn mid lakala qaadayo laakiin annagu aanu soo dhaweyno dumarka iyo caruurtuna de way usii nuguliyiinba ma garanaysaa de inkastoo gabadhii iyo ninkeedi waa jira gabadh xanuunkii la nool ama nin xanuunkii la nool oo midba magaranaysa markaa siday ukala jelsywaa ku jira dad waayeel dad curyaamiindad maskixian wuudhimay waxaasoo dhan siday ukala sii liitaan ayaanu anaguahadimgaraanukalatiiw dadkanuunkiiba wada qabaan goboladoo dhan runahaantiina

cunnadad la cunto kula qaadi maysid hadaad la seexato kaqaadi maysid haddaad dhar la xidato ka qaadi maysid magaranaysa laba asbaaboodunba anuunka siday dhahaatiirtusheegen lagu kala qaadaa waa dhiiga oo dadka lagu shubo oo qof anunka la nool inta dig lagasoo qaado qof kal lagu shubo waxa weyaan waa galmada oo labada qof dhaacaankood isu tago iyo qof xanuunkii la noolo nabar qaba iyo kii kaloo nabar qaba hadaad isdiaahdi ma garanaysa labadaa dhiigoo isgaaaayubay anuunka lagu kalaqaaday si kalo lagu kala qaadaama jitohooyadu weliba markay xanuunka la nooshe dawada qaadato ee ay uurka yeelato dhaaatiirtuna way la socotaa iyaaaba kala badbaadiy ilmahaas kuma dhasho boqolkiba sagaaa iyoaaskmaalilaaaade magaras aawajlawaamar ilaa dee qof halkan ku noolo cuntadaa unasid kula cunayo wiii oo dhan hadana aan ku dhalanayn de waa adigu waaweyaa وأمر هذا إلهي مركب بقولك بس أنا يستجاس عن عروت كم دلته لكن دتك أون نقولي حنون كان حوج وجسير نقولي وحوي عند مركع عروته عند مركع يسكت روفيسن عروه جوانا هايستا ما أدي دونا ميلا يوحوج كيانا هايسن مركب دبته دو دمركي مرولبا

haddana duruuftii haysao caruurtii la tacaalaysa aabihiina xanuunkii u dhintay iyadiina xanuunkii qabta laakiin dee wakti ilaahay qoray uun ma garanaysa marka way jirtaa agoom bay u badan yihiin hooyo dhimatay oo caruurtii aabihii haysto ama ehelkiisi hayo caruur labadaba ay labadii waalidba ka dhinteen ayaa iyaguna jira markaa duruufo badan baa dadkaa ku xeeran aadiaad waanay badanyihiin agoomuhu dadkii siday jiilba jiildee magaranaysaa ayey

سوت وزارة ده حبر الشدة إن بدنو مقرن سا لكن دباتة ده شرته وحويان يعني تكور كي ددوينها أيام أنت مركز جورجا كريسة تدي لا يروح حنوك قبعة مقرن سلورن إن نقص أنت لا يروح حنوك قبعة مركز كسرن أدم وزارين قدر كل سنيوس دبرنشي إن وان وحي مقرن سا نقبن كرنا نو نقبن نارنتي إن شرعي كان ده جاي قفنا مقرن سا aada waajibkiisii gudatid marka waanu tagnaa saldhigyada waraaqaanuu qornaa in dadka magaranaysa la siiyo in ay xaqooda maraan aada baanu xaggaa ugala dadaalnaa ilaahayna wuula qabtaa laakiin dhibaatooyinka kale iminka metel waxaa jira hay-ado islaamiyah oo fara badanoo raashin hixiya meelo badanoo magaranaysa bayacmushirkeenna tijaarta dadkaa ma daneeyaan iminka rabadaantii dhaweyto laba hay-adoodu eenja-ooyo reer somalilan ohoo alhuda iyo nyo cmud fondation oo aan ugu mahadnaqayo labadaba ayaa raashin keena wasaarado fara badan baa jira oo dadka jilicsan waxu qabta laakiin ma daneeyaan dadka xanuunka la nool waxay ahayd de inay kuwaa daneeyaan

markaa run ahaantii aada bay xaggaana uga ehan laakiin annagu commishon ahaan haddii xagga wacyigelinta noqoto haddii ay dhinaca kale noqoto aada iyo aada baanu intii itaalka yagaa aanu saqengacanaughan bal farintaada u dabeysaagaam eead farayso bulshada ku dhageysanysa maadaamaya barnaamij barnaamijaqoysaarimaanu ka hadle yaay arimaha i v ga dadka la nool hadayiiinqoysaa yo adabuhada alahorta laba qaybood baanuqaadayaa bulshada reer somalilan meel kastoo ay joogaan qeyb waxaan la hadlayaa qolada baac mustarkaa qeybna bulshabooynteena reer somalilan ayaan la hadlayaa

oo xanuunkii la nool markuu dareemo ina dadkiisaaoorasnbuarersmlwduwaadadkeni waadadanu wadahalanay waa dad inoo baahan latakoorin hla ilaliysababt waa ku jira dad farabadanaonlehmaaradad wabartibaaku jira dad xitaashaqeeybaa ku jira dad meelwalbajoamarmralakoorwaqoonlshaqooyin la siiyo oon shaqadii laga takoorin bulshada horta <muchos> taasaan marinayaa waxaan xoog ula hadlayaa dadka tijaarta ilaahay wax siiyey ee sadaqadda bixiya dadka inta sadaqaddu waxaad moodaa munay dadkii sadaqadda bixinayey inay sadaqaddii si kale u bixinayaan ma garanaysaa oo nin walab ciddu garanaya iyo qoyskiiyo ma garanaysaa sadaqadduna sidaa maaha ninka bayacmushtarka ilaahay wax siiyey ilmaha yar ee agoonkai aabahii dhintay

hay-adaha iyo wasaaradaha dadka jilicsan ee dhah mika dadka nugul <laughs> oo kale de cid ka nugul ma jirto qofa anunalanoo warawaay ko qaarood magara dadka xanuunka la nool cid ka nugul oo wadanka joogtaamajisababtoo haduuraasin waayo oo wuxuu ku cuna waay dawadi waba utari mayso waydilsa marka waxaan leeya iyagana warbal dadkiinu siday ukala jilicsan yiin u ogaada anagana intii ilaahay dee na waafajiyo anuushaqeyna maah yado aa wax uga doono ama aanu wasaarad waxuga doono ama dadkan kale aan magaranaysa intaanula dadaali karno ilaahayna waaanuka barinilaaanalaabto iskuullada malcaamadaha intaasoo dhan waxa kasii muhiimsan bulshadaa kudhexnooliyiin ee jaarka hadii mnka waaa arkeysa qof xanuunka la noolo keryoona yar wa ku iibinayde dadaalaya laakiin dadkii kale markay ogaadaan suuqi laga saarayo guryihiibaa la mida iyaga laftooda kuwa guryaaku jira kuwa malcaamadaa ku jira kuwanbaamustarka waxaan leeyahay ilaahay intaa ka baqataanoo u tuubad celisaan xanuunka ilaahabaa keena qofna wehlama aha qofna looma qorin ma garanaysaa dadkiina soo dhaweeyay oo h takoorina oo aha xumeynina waxaa jira caruur baa jirta iskuuladhiganaysa xanuunkii la nool dad baa jira shaqa doonayo xanuunkii lanool hoyooyin caruur agoomo haysta intaad caawin kartaan inaa caawisaan oo isgarab taagtaan laakiin inaydan takoorin ayaan bulshada reer somalilan iyo qoysaska jiraanka laaba I'm, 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 I'm free. aad iyo aad ba u mahadsan tahay agaasimaha daweynta iyo daryeelka kommishanka h i v adska sahre maxamed xuseen oo ku magacdheer sahra basbaso bas barnaamijka waxauu ahaa mawduuciisu sideeba iskugu xidhan yihiin ama ay wax uuga qabtaan ama ay wax uula qabtaan qoysaska la nool xanuunada h i v adska iyadoo ay ka warantay agaasime sahrabsbaso dadka qoysaska ah ee la nool xarunkan h i v eidska iyo weliba ee dadka kale ee bulshada ka midka ah ee la nool siday ula shaqeeyaan ayaa waxay u qabtaan waad dhegeysanayseen sida uga hadlaysay sahrabsbaso aad bay u mahadsan tahay haddaba dhegestayaal barnaamijka intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijkan وحيس كاكا شادا وزارة دا رفافين تا داقان كي واعي جرين تا شمريتا سومالي لان يا وزارة دا شاق جرين تا عرمها بلوشادا يا قويسكا دي أحمد اسماعيل داهر وحند دي كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته